waxaan wanaagsan daawad ee idinkii baah nolol baad dunida ka joogtaan iyo sawir boo muuqay maqalkeen idin soo gaaray ku soo dhawaada warwixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray halkani waa xafiiska wararka muqdisho ee Somali Cable waxaan ahay maxamed Cismaan daahiye qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya oo warka soo saartay kulan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogeyaha jaamacadda Carabta ku dhaxmaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar ana wax badan waxa kaga bedelan doona xukuumadii naga horeeyay waxa taabanaya qofka Soomaaliyeed ee sida saxda u taabanaya caadiga inaan rabno inaan program kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay qorshaha xukuumadda uu soo dhisayo iyo khilaafka siyaasadeed ee u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada Soomaaliland oo mar kale faahfaahin ka bixisay sababta ay u joojisay shaqadii BBC da ee magaalada Hargeysa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dood cilmiyeed ku saabsan arrimaha federaaleynta oo lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Kenya. Qodobadaas iyo wixii ku soo koraya daawan doontaan balse marka hore.